laga yaabay inaad aamini weydo in hal kulan lagu dhaliyo 13 gool ciyaar rasmi ah oo weliba u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxay ahayd 2002 xilligaasi oo horyaalka ay ku guuleysatay Elman. Waxaa gudoomiyay xiriirka ka ahaa Faarax Sendiko, Allah u naxariistay, iyadoo telefoonka gacanta mobile loo qorsheeyay in la siiyo xiddiga qaada gool dhalinta. Gool dhalinta waxaa ku tartamayay Sharkey oo ka tirsanaa Dekada, Cabdo Abba oo qayb ka ahaa Daalo, iyo Ciise Dheere oo midnimo u ciyaarayay. Kooxda Dekada ayaa wajahday Feyenoord oo markii dambe loo bixiyay Horseed, waxa uuna Sharkey ka dhaliyay 6 gool. Cabdo Abba oo Goal FM la hadlay ayaa yiri kadib ciyaartii Dekada ee Feyenoord, waxa ay soo wacay Ciise Dheere oo ii sheegay in Sharkey loo daayay 6 gool, isagoo yiri isku tasha kulanka soo aadan. Kadib waxaan wajahay Bariga Dhexe anoo ka tirsanaa Daalo, waxaana ka dhaliyay 13 gool, ayuu yiri Cabdo Abba. Ugu dambeynna xiriirka ayaa kansalay sanadkaasi gool dhalinta, waayo waxa ay nagu eedeeyeen musuqmaasuq ah inaan goolasha loo daayay, ayuu hadalkiisa ku soo koobay Cabdo. Sharkey oo isna dhankiisa la hadlay ayaa yiri, waxaan ahay weeraryahan daayar oo weliba awood u leh inuu dhaliyo goolal badan, waxaanan cadeeyay in goolashaasi aan si awood ah uga dhaliyay Feyenoord, uusan jirin hal gool oo la ii dhaafay. Labada xidig ayaa qayb ka ahaa horyaalkii soo dhamaaday oo ay ku guuleysatay Dekada. Sharkey ayaa u diiwaan gashanaa Horseed, halka Cabdona isna uu u ciyaarayay Genyo, waxaana ka soo wareegay 16 sano marka lagu eedeeyay in goolasha loo daayay xilligaasi, iyadoo aan la soo gaarin nidaamka 4.5 ee hadda lagu dabaqo Soomaalida. Laga yaabay inaad aamini weydo in hal kulan lagu dhaliyo 13 gool ciyaar rasmi ah oo weliba u diiwaan gashan xiriirka kubadda